duqaynta ayaa sida ay sheegeen xuutiyiintu ka dhacday magaalo ku taala koonfur galbeed dhamaar. Ma jiro waran madax banaan oo xaqiijinaya tirada khasaaraha ay sheegeen kooxaha xuutiyiinta. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in magaaladaasi gilgileen lix duqayn oo xalay halkaasi ka dhacay. Isbahaysiga sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in duqaymahani isla markaana ay burburiyeen saldhigay diyaaradaha droonka iyo gantaalada. Isbahaysiga ayaa taageera dowladda Yemen iyo dagaalka ay kula jiraan xuutiyiinta. Isbahaysiga sacuudiga waxa ay si ku dhawaad maalin walba u fuliyaan duqeymo. Xuutiyiinta ayaa dhanka waxa ay gantaalo ku garaacaan magaalooyinka ku yaala xuduudda sacuudiga. Duulaanka isbahaysiga sacuudigu hogaamiya ayaa ka socday Yemen muddo 4 sano. Xuutiyiinta ayaa weli haysata dhul badan oo ku yaala gobollada kala duwan ee Yemen. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay sacuudiga ka furmay aag kale oo dagaal kadib markii kooxaha gooni u goosadka reer koonfureedka ay la wareegeen magaalada Cadan. Kooxda gooni u goosadka ayaa waxay doonayaan inay madax bannaani la siiyo koonfurta Yemen. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Wararka Star TV.